ciidan ka ilaalada wadooyinka waa kuwa ku hawlan sidee u sugu lahaayeen ilaalinta wadooyinka waa inta badan kuwa si sharci darro ah loo dhigo gawaadhida buux dhaafiya goobaha gaadiidka iyo dadku ay marayaan waxana si arrinkaasi looga hortago ciidanka ilaalada wadooyinku soo kordhiyeen gaari casira oo maalintii iyo habeenkiiba shaqeynaya isla markaana guraya gawaadhida meelaha aan sharciga ahayn in gawaadhida la dhigo u qaadaya geynayana xarunta ilaalada wadooyinka taliyaha ciidanka ilaalada Faisal Xiis oo kalsan TV si gaar ah ula hadlayay ayaa ka warbixiyay gaadhigan iyo qaabka uu shaqeynayo إن نجيب من خلفه بتبعوك لو هذا ولا خالي أو بس هذا يخبر بتبعوك هذه أبو فعي أنت تقولين هذه أبو حكم وكل لو فسكوا بهذا ما حسنا كم غيره يتلاقي البوليس كم كل يوم يترجع شنو بس لا هو كلا إن شاء الله يمكن ما نرجع si kastaba ha ahaatee gaadhigan ay soo kordhiyeen ciidanka ilaalada wadooyinka Soomaaliland ayaa wax badan ka tari doono hareeraha wadooyinka iyo bilicda magaalada caasimadda waxaana ay mas-uuliyiintu sheegeen in kuwa la mid ah kani ay soo socdaan maxamed faarax bile kalsan tv hargeysa